iska horimaadyo toos ah oo la isku adeegsaday hubka culus iyo rasaas ayaa saakay ka dhacay gudaha caasimadda Suudaan ee Khartoum halkaas oo tan iyo shalay uu ka socday duulan ay ku qaadan ciidanka militaryga Suudaan kooxda RSF iyadoo saaka la arkayay dabka aloosan saldhig ay ciidanka RFS ku leeyihiin bartamaha magaalada caasimadda ah ee Khartoum militaryga Suudaan ayaa sheegay hawlgal ay muddo diyaarinayeen inay ku doonayaan sidii ay ku qabsan lahaayeen caasimadda Khartoum sida muqatana ilaa iyo hadda ciidanka qalabka sida ee Suudaan ayaa ku gacan sareeya dagaalka waxana ay ilaa shalay qabsadeen fariisimo dhowr ah oo ay ku sugnayeen ciidanka RSF dagaalkan u dhaxeeya labadan ciidan ee ku dagaalamaya dalka Suudaan oo bilaabmay bishii Abriil ee sanadkii hore ayaa waxa ku dhintay 18,800 oo qof halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 33,000 oo qof sida ay sheegtay qaramada midoobay waxana sidoo kale ku barakacay in ka badan 10 milyan oo ruux ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحيكو دياريسي اذيق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو اللهين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوري قاقا حفيز قاقا ايو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيري نمبر كا قابن 121